السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل عن أول نكسن داوديا الكسل وهذا قدر بده وركنه ودور برون دولماتي تركيش أي ويس أي مانتا وها أي كوباقتي دلك جبوتي يد أول سوقي إني سوقيرت عاصمة الصومالي ولي بكرونك آدن عدي هذا به ديارة داسية وحاكي أي هلكن كفعلون دون هدي أي بيد مو قلها أمانك قرمة المدوبي أو كشرية خلافة ودحيو مدحده وصريسة دلك صوماليا داوديال كسود واده قدبة داسي وكله أو فاحثن قلها أمانك قرمة المدوبي أي مانتا كشرية خلافة ودهدي ودحيو مدحوينها مدحيلات كيسا ودماضي محمد عبد الله فرماجو يهريز الزيارها حل قارسين محمد حسين روبلي كاسي او كدشي كيس كا اكران تهليل او كتر سنيد هاي ادا سردون كا يوهنا بسوغيدا سوماليا اي نسا شركان او احمد اي ابابادو احرين يهين ايا وحا خمناها قولها امنiga واربحينتا حالادا لولان كا سياسادد اي مدحدا دولد كدقيسان دونو وكيلكا حقاياها قود اي قرامد مدوبي اي سوماليا جيميز اسوام سيداه او حقيجي افايانكا قرامد المدوبي استيفين افايانكا ايا شيغي ان جيميز اسوام او كوبوغا دين يي مدحوينها كونفور قلبيد عبدعزيز حسن لفتا قرين دادال كي ساقا يوم مدحدا كالي اي مامول قولاديادا اي اوغو جيرين حالينتا خلافكا ودحيو مدحوين محمد عبدالله فرماجو اي رئيس الوزاري محمد حسين روبلي وذا هذا الله نيت سميه وحو أهميه وصر رئيس السينية باهيده دمان دادك الصوماليه دا قارهان إن صوماليا لو أقلاضو إن أي كسي سعوتو ودادا حسيلوني ده إيو ديب وحابينتا أيو يري أفايانك قرامدي مدوبي استيفين وحا لفليا إن قوله أمانكو وصو صارو ورمرتيه دي مركه وصو قبابو شركة أمانتا كاقبسو مدونو مدحويني محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء روبلي ايا تضبات كان سي غوني غوني ولو كل ماي كو خغينكا وغيها غود اي قرامدي مدوبي امينا او بوقشه رسمي كتيميد مغالدا مقدشو وحا مانتا باقدي دوليمات كي اي دياردا تركيش اي ويس اي كو ايمان لهيد مغالدا مقدشو اي عاصمه صوماليا warar kala duwani ayaa ka soo baxaya sababta keentay in diyaarada ay maanta baaqato iyadoo ku hakatay dalka Djibouti garoonka diyaaradaha ee Aden Cade ayaa waxa saaka lagu arkayay ciidama fara badani oo ka tirsan nabad sugida waxayna taasi keentay in shaki ku aadan in diyaarada Turkish ay weesay oo saaran yahay agaasimihii xirka laga qaaday ee Nisa Fahad Yasin Haaji Daahir kaasi oo dacwada ay ka taalo maxkamada ciidamada qalabka sida waran loo kalsoonaan karo ayaa laga helaya in saraakiisha garoonka diyaaradaha Aden Cade ayaa sheegay in shirkada ay in shirkada Turkish Airways ay ka cabsii qabtay in uu qalalaase ka dhasho duulimaadka maanta oo la rumaysan yahay inuu saaran yahay Fahad Yasin Haaji Daahir ciidamada taabacsan Fahad Yasin ayaa waxa lagu arkayay iyagoo aad loo soo duubay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade dhanka kale waxa iyagana garoonka soo gaaray ciidamada kale oo iyagana ka socday dhanka Bashir Gobe oo ah ninka hadda haysta ama ah taliyaha guud ee Nisa garoonka diyaaradaha ee Aden Cade ayaa waxa sidoo kale soo gaaray ciidamada kale oo loo maleynayo inay ka soo horjeedaan Fahad Yasin imaashiisa Muqdisho taasi oo cabsi ku abuurtay shirkada Turkish Airways ka baqday in dusheeda lagu dagaalo halkaasina uu khasaare uu ka soo gaaro sababta diyaaradda Turkish Airways ay u hakatay garoonka Djibouti ayaa waxa lagu sheegay in uu jiro cabsi laga qabo in garoonka uu ka dhaco amaba Turkish Airways ee ka cabsi qabto in la isku mandhaafo halkaasina uu dagaal gacan ka hadal ah uu ka dhax qarxo kooxda kala taageersan Fahad Yasin iyo Bashir Gobe khilaafkani ayaa maalmahan u dambeeyay soo xoogaysanayay
waliba iyada oo la arkay habeenimadii xalay ahaa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu warqad uu soo saaray taasi oo uu ku hakinayo awoodaha ra'iisul wasaaraha ahna dhanka magacaabista iyo wali waraaqaha farada badan ee uu soo saarayo dad badan oo arrimahaasi falanqeeya ayaa waxa ay ku doodeen in arrintaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha ay ahayd arrin sharci darro ah taasi oo dalka u horseedi karto qallaase siyaasadeed isla markiiba waxa isagana ka jawaabay ra'iisul wasaare Roble isaga oo soo saaray warqad dheer ama balliis dheer kaasi oo ku qodobay ama kaga hadlayay waxyaabihii uu ka hadlay amaba shaqo joojintii lagu sameeyay in aysan waxba aysan ka jirin uuna yahayna hay-adda keliya ee sharciga u haysato in dalka ay si maamusha ay tahay hay-adda isaga hadda uu gacanta uu ku hayo. Waxaa kale oo ra'iisaraha uu ku dooday in har cad oo maalin ah in lagu wareejiyay amniga guud ee dalka iyo weliba in baarlamaanka ay u ansixiyeen in uu xilka uu gaarsiiyo ilaa laga helayo dowlad beddesho midda hadda xilka haysa. Dadka arrimahan inta badan ka hadlayay ayaa waxaa la dareemayay in ay la kala safan yihiin labada dhinac. Marka aad fiiriso dadka Soomaaliyeed waxa aadan ku arkaynin inaba ha yaraatee qof hal dhinac ah amaba labada dhinac dhexdhexaad ka ah, balse waxaad arkaysaa guud ahaanba dadka in ay labada dhinac ay la kala safan yihiin. Haddaba arrintan maanta dhacday ee ah in Fahad Yaasiin lagu hakiyo garoonka diyaaradaha ee Djibouti ayaa waxaa lagu sheegi karaa in uu yahay khilaafka oo weli sii xoogaysanaya. Djibouti ayaa waxa ay tiri markii diyaaradda ay ka rabtay Fahad Yaasiin in ay ka sugeyso amar uga imaanayo magaalada Muqdisho, taasina waxa ay keeni kartaa haddii amar ka soo baxa ra'iisul wasaaraha la yiraahdo ha lagu soo dhiibo Fahad Yaasiin, taasi oo loo gacan gelinayo hay-adda sirdoonka weliba ay gacanta ay ku dhigayso maxkamadda ciidamada qalabka sida in khilaafkii jiray uu halkiisii ka sii socon doono weliba uu gaari doono meel aan laga soo celin karin. Balse haddii arrintani waanwaan laga galo ayaa waxaa la rajeynayaa in ay si dhaqsa ku soo dhammaan doonto. Dhanka kale maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay soo saareen qoraal ay ku sheegayaan in 23-ka bishani uu shir uga bilaaban doono magaalada Garow, taasi oo ay uga arrinsan doonaan xaaladaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday guud ahaan dalka, iyaga oo la rajeynayo in xal waara ay soo saaraan. Daawadayaal, waxaa intaasi nagu dhan warwixii dalyaha dibadda inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xiga ku kulmayno, haddii ay bayidmo waxaa idinkaga tagaya. Sidaasiyo nabadgelyo.